barnaamijka dowladda federaalka Soomaaliya kulankii caadiga ahaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa kulan su'aalo lagu weydiinayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdi Casiis Cali Guuleed. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulankooda caadiga ah ku yeesheen magaalada Muqdisho su'aalo ku weydiiyeen wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya oo maanta hor yimid xubnaha baarlamaanka. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo hor yimid mudaasha baarlamaanka sida barantu ahayd ayaa waxa ay su'aalo la xiriira arrimaha garsoorka iyo guud ahaan shaqada wasaaradda ay wax ka weydiiyeen wasiirka. Xildhibaanada badankood maanta hadlay ayaa waxa ay inta badan su'aalooda la xiriireen sida ay isu waafajin lahaayeen shaqada wasaaradda iyo weliba arrimaha la xiriira dastuurka dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo madasha kulanka maanta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Soomaaliya ay wax badan ka bedesho arrimaha la xiriira dastuurka iyo weliba guddiga adeega garsoorka oo xukuumadda soo magacowday. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa su'aalaha badankood waxa uga jawaabay xildhibaanada ay weydiiyeen isagoona sheegay in wixii la xiriira arrimaha dastuurka iyo weliba sharciga loo baahan yahay marka hore in xildhibaanada iyagu ay meel mariyaan. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka in kulanka maanta uu ka weydiin doonaan xubnaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Cabdi Casiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.